qoyskan danyarta ee ku sugan magaalada Burco isla markaana ka yimid baadiyaha gobolka Togdheere waxay la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad ilmo yar oo jiray sanad iyo 6 bilood isla markaana xanuun waasiibay xanuunkan ayaa la sheegay in dalka gudihiisa waxba laga qaban karin isla markaana uu baahan yahay dhaqtar dabadeed qoyskan oo warbaahinta la hadlay ayaa umada muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan si ilmahooda yar ay u raadiyaan xaalad caafimaad waxaan ka warramayaa xaalada haysto ilmaha yar ee aan miidiyaha dhignay xaaladiisa ayaan ka warramayaa ilmaha yar sanad iyo 6 bilood ayuu jiray 2 saac uu suuxsanaanayaa marka la isaga qalabka u qaata ayaa hadana la arkay isagoo nool madaxiisu waa 3 meelood weeyaan marka siibadan dabiiciga uu ku dhashay ilmo yar oo dayar baa dhalay hibid iyo gudaba waxaan muslimiinta weydiinaynaa inay soo caawiyaan waxna waa looga qaban waayey dalka gudihiisa waxba waa loogu qaban waayey marka hore ilaahay baa wax bixiya waxaan si aanu leenahay dadka muslimiinta muxsiliinta waxaan leenahay soo caawiya ilmaha yar si ama dhaqtar caafimaad oo meel kale loo qabadsiiyo ama dee naftiisaba reer inanka yaree dhalay ay warwarka si ay uga biiso waxaan leenahay wixii umadda nabi maxamed la maqlay inanka ilmaha yar soo caawiyaan waxaan idinka warranaa sidoo kale sidaa uu ninku idinka kaga warramay ilmaha yar ilmo yaroo tabcaana weeye sanad iyo 6 bilood buu jiray sanadka iyo 6 bilood macaynkaasuu ahaa dhakhtarradu waxba way nooga qaban waayeen wadanadan jooga waxaanu doonaynaa in nala caawiyo ilaah baa caawima leh islaamku meel joogaba dabeed iyo qolqol joog iyo qurba joogba wixii islaami inay nagu caawiyaan baanu rabnaa waxba waa nalooga qaban waaye dan yarowna waanu nahay xoolo ma lihin gobolkan Togdheer baanu nahay marka waxaanu leenahay ilaah baa caawima leh hanala leego inshaa allah bidmillaahi kariim islaamka intaasaanu ku codsanaynaa.